كنت عارف سلاي صدح مع الموضوع هيا حيد أي نقاط الناي أقول سويدار سي يدولر حلقة له حنا جينا يا هدي الله يدمو إلى إنه كفى إلى سندو إنه دوله إنه عرو كلاه وحي كنان إن وحبدا لقفى إيدو حنا دريم يا إن كسو قيب قلكو وكهو سي سيدي لي لقفى لي حنا حول الوانا خصوصنا يا إن الكمية هاي شغلة قولها iy fadhiyada ay iman lahaayeen golweynaha in marka ay jiraan induction score kale inay yimaadaan ay kamid tahay waqtigii ay ka iibiyeen qaranka oo waajib ay ku tahay inay halkan yimaadaan qofkii magnaada sabab la'aanna wax cudur daar ah oo uu yeelanaya haba yaraatee aanay jirin waayo waxa halkan ay bedeshay wixii aad ugu shaqeyn lahayd qaranka halkan ku qaado oo aqoon kororsi ka sameey oo dhexdiinu wax kala faa'iideystay ciddii idintimay aqoon la bidayayna wax ka faa'iideeya waa arrin aad u muhiim ah runtiina waxaan jeclahay inaan arrimahan oo kale la yaraysan weliba mararka qaarkood laga yaabo qof dadka qaarkii oo iyadoo doodii socoto in mararka qaarkood telefoon la iskaga hadlayo mararka qaarkood la iska sheekaynayo qofku wax maa la yacniya oo aan macno badan samayn inuu ka sheekaynayo inaynu is ixtiraamnaa muhiima goolaynu nahay halkanaynu fadhinaa cid baynu keenay qofkii hawli ha fasaqaato ha baxo laakiin halkaa iyadoo la fudhay in qaybna sheeko iska qabsato qofkuna telefoon iskaga hadlo aynu ilaalinna qiyamka golayaasha noocan oo kale iyo etikiska aynu ilaalinna waa wax aada u muhiima etikiska iyo habdhaqanka mudanuhu waa aada bay muhiim u tahay waxaan ta aada uga helay doodii maanta halka kan ee laynoo soo bandhigay koobnayd waxyaabaha inaad arkayseen ma aqaane kamid ah wax kamid ahayd xildhibaano doonaya inay ra'yi dhiibtaan waxaa laga yaabaa laba dhinac bay u fadhiyeen qolada ingiriiska sidoo arkayseen laga xildhibaanku inuu 70 jeer istaago maaha inuu gacanta taagayo hadduu siin waayo guddoomiyuhu wuu fadhiisanaya 70 jeer waxaa laga inuu u qeybiyo labada sayd ay u kala fadhiyaan dabadeedna marka uu istaagayaa haddii la siin waayo dib wuu fadhiisanaya marka labaad buu kacayaa ilaa marka 70aad hadday gaadho wuu istaagayaa wax kaloo dheeraad ah oo meesha ka soo baxayaana iyo cabasho oo ka muuqataana ma jirto waxaynu u baahannahay inaynu wax kororsanno oo aqoon kororsanno aqoonta lagama dhergo marka urdhabalcelm min almahdi ila alaxd waa aqoonta qofku markuu dhasho ilaa maalintuu ka dhimanayo waa wax uu u nool yahay inuu wax kororsado waxaanu danayaasha aada ugu boorinayaa waqti baa gelaya dhaqaalaa gelaysa gelaya waxaa gelaya runtii inaynu ka soo maqannahay shaqadii guud aynu qaranku inoo igmadaynu u fadhinaynu saddexda shaqo soo maqannahay laynooma fasaxinku inuu gurigiisa tago laynooma fasaxinku inuu danihiisa raacdo oo meeshuu doono tago waxaa laynoo fasaxay oo keliya oo ay tahay qof kastaana ogoo mas-uuliyaddaas way saaran tahay waxaanan ku adkaynayaa waa xilgudasho waajib ah maaha wax uu qofku yeelina karo kana maqnaan kara maaha waa waajib shaqadii buu u qaadanayaa waxaan kaloo runtii aada uga xumahay xildhibaanada qaarkood inay markay doonaan la soo gelayaan markay doonaan ay baxayaan arrinta noocaas weliba laga yaabo marka uu yimaadana in uu jecel yahay inuu qofka ugu horreeya su-aal dadka weydiiyo u noqdo ama ciddii meesha jirta uu weydiiyo taasina waxyaabaha u baahan qof kasta inuu naftiisa dib u rafiyu gareeyo waxyaaba kale runtii aada muhiimka wax xumida inaynu u baahan nahay doodaha noocan oo kale waxaad ka garanaysay qaabkii aada su-aalaha u soo gudbinaysay marka waxay ka muuqatay in baahi jirto laakiin marka la dhagaysanayo baahidaasi ma muuqanin waa inaynu marka ogaanaa oo qof walba uu ixtiraamaa qofku intuu doontiisa dhiibto ama wuxuu doonayo yidhaahdo inuu baxo iska tago meel baro arrintaasi anshax maaha dhaqan maaha aynu aada isaga ilaalino golow waynu cusubnahay wax badan baynu u baahannahay waxyaabaha de caalamkooda ogtihiin oo golayaashu marma wada tagaan si aqoontii wax loogaga tago golihi qolyahana inoo ah maanta cabduqaadir iyo cabdicasiis iyo siciidiyaba inoo ah dadkii marka halkii aqoontii hore iyo waayo aragnimadii iyo khibraddii jirtay waxaa inoo ah xasan ibraahim oo inoo sheegay 1994-kii markii uu dhammaaday nidaamkii midab kala sooca ah ee south africa inuu xildhibaan noqday markii ugu horreysay waa muddo haddan laga joogo 72 sannadood 72 sannadood oo khibrad ah oo aqoon ah waxa weeye wax badan baa laga faa'iidi karaa
laga yaabo intaas oo wadan inuu tagay oo ku maartay lectureada uu soo jeedinayay runtii anigu aad iyo aad bay ii soo jiiteen. Waxaan runtii khibrada aan ka yaray la yimi golaha oo ay ka muuqatay dood kasta inaga qaybgeliyo aan ugu mahadnaqayaa cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirdi oo aan hubay inuu yahay risk person aada muhiim dalkan uga aho in laga faa'iidaysto ay tahay. waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo inoo samaysay diiwaano iyo references aynu wax u doonanno oo qoran baynu iyagana u mahadnaqaynaa oo aynu ka soo qaadanay waxyaabo badan oo maanta halkan laga soo jeediyo. haddii ilaahay idmo waxaan rajaynayaa inta inoogu soo horeysa inay noqon doonto 25-ka iyo 27-ka induction-ka inoogu soo horeeya inaan rag u arkin in ardaynimo lagu celiyey oo dib loo celiyey ay u arkaan inaynu dhexdeennana wax kala faa'iidaysano inay aqoon iswaydaars tahay. ciddii inoo timidna 16-ka iyo 17-kana oo arbaca iyo khamiis iyaguna ah oo maalmihii aynu rabnay inaynu maarti mid kala jira marka aan ka faa'iidaysanno haddaynu isla qaadano inaynu golaha la nimaadno oo golaheena la nimaado oo waxaynu inagu leenahay haddaynu qaadano sidan oo kale inaynu la soo bambaxno meel gaara la nimaado oo arrin aynu inagu leenahay. marka aada runtii hadalkaygu canaan yuu ekaanin waxa weeye waa runtii ka raalli gelinaya hadduu xoogaa hadalku yar kululaa waa raalli gelinaya xildhibaanada laakiin waxaanu uga jeedaa inaynu waqtigana ka faa'iidaysanno dalkana u faa'iidayno innaguna aynu xalaalaysano arsaaqda aynu qaadanayno aynu dalka ka qaadanayno waqtiga aynu iibinay buu ku jiraa 100%. aad iyo aad baad umahadsantihiin.